إذا نفسه بل مشي كرتون اللي يذهب أفكار وحصل هو لا إن راتب لو بقصني إلى بعثات أنا قياسته أنت ولا حيصير كل يسقال بقول يشنتي إلى كل يسقال بقول يستين اللي قاعد يسوي حل كل كصوماليين ولي عند الوكرة قيم حلا نقول حل عن قميص وبدها ذلك كورة فيه حل أي صومالي وسكوا قبته وتحمل الشيء صفحة بالبركة صباحنا أي برا وسوق قال كده dadku dawladda xamar ahayn sidaa darteedna Soomaalida tol waliba wuxuu lahaa madaxdiisa u gaarka colaad iyo nabad guddoonka gabadh dambaysta ah iyaga ayaa laga sugtay dhinaca kale meelaha qaarkood waxaa iyaguna ka dhisnaa maamulo silsaan dawladeed lahaayo ilaa heer shisheeyaha ka madax bannaana kuwaasoo ay ka talin jireen boqorro iyo suldaano dalka u dhashayo madaxnimadoodu ay kala dhaxlid ku salaysnayd waxaa ka mid ahayd sadanadii hobyood iyo tii bari iyo tii haddii alla guurooya garadigi iyo goobroontii afgooy waxaase intoodaasba ka awood badnaa kana magac dheeraa dhaqdhaqaaqi gobonnimo doonka ah ee daraawiishe kaasoo dhidibada u aasay xildhibaanadii dabayaaga ayaa aqoon-yahanka la ahaa sheekh maxamed cabdilla xasan oo sayid maxamed caan ku ahaa wuxuu ahaa dhaqdhaqaaq aan qoloqolo ku dhisnaa jihaad diinta looga qeyb helay awooddii maaraynta iyo maskaxdii weyneed sayidka ayaa suura gelisay muddo dheer daraawiishe inay gacanta sare geeska afrika ku yeelato dowlado waaweyn sida ingiriiskana ay u goodsadayaan waxa uu xilligaani ku beegan yahay kolka taya ahaan markii ay maansada Soomaaliyeed ugu wanaagsanayd ee gabayada quruxda badan fariimaha la isugu tiri jiray waxaa noolaa kooxo maansayahana ah oo la wariyay dhammaantood inay dhasheen guddi caanka ah ee gobaysile la magac baxay loona badan yahay inuu ku aadan yahay sanadkii 1856 gudaas maansayahanada loogu abtiriyaa ama la sheegay in dhasheen ma yaray waxaana ka mid ahaa sayid maxamed cali doox iyo qamaan bulxan sababtii kolka ay silsiladan xalcadheere ku bilaabantay xilliyadaas waxaa bulshooyinka Soomaaliyeed ee raacatada ahaa oo caada ahaa magac iyo awood siyaasadeed ninkii rabaaba inuu ku dadaalo siduu kula xidhiidhi lahaa mid ka mid ah qoysaskii ka talin jiray maamuladaas aan carabka kusoo dhufanay haddaba ninkan ciideed ahaa oo la oran jiray Axmed Baraare waa ogaadeen oo waa reer Cabdillo waa reer magan warfaa ugaas magan waa ina Baraare Maxamed Nuur Cogoliya sidaa la wada xusuusan yahay wuxuu ahaa ninkayga marka talin jiray oo kaliya ah oo kalitalisnimo caan ku noqday Axmed Baraare wuxuu ku abtirsanayay kolka qoysaskii iyaguna degaamadaas ka arrimin jiray markaasuu doonay inuu la xidhiidho reer Kaleediid oo 60 sano muddo ku dhow gobolka mudug magaalada Hobyood uga talin jiray yarta iyo xaqagada gabadha reerkooda loo wadwaara ka sokow markaas oo kale waxa uu ninka guurdoonka ahay sii kaxaysan jiray dhalinyaro iyo garmadow ay maadeeqayihiin kuna tilmaaman kula joog wanaag haybad iyo ixtiraamaintaba Axmed Baraare hidahaas kama uu isdoofin markuu Hobyood istaagayna waxaa hareer socday dad dharankooda lala afjabay oo gobonnimadooda ay foolkooda iyo hubkoodaba ka muuqato raggaas ayaa waxaa ka mid ahaa nin lagu naanaysi jiray xalcadheere ha yeeshee magaciisa runta ahi uu ahaa Xuseen Casuur Cali silsiladani waxay kolka ku saabsan tahay kaftan ninkaa ku baxay iyada oo maansayahanada qaarkood ay gudaweyne iyo cirweyne iyo hungurixumo intaba ay ku tilmaamayaan qaar kalena ay ka daafacdeen kolkolka qaarkood inkastoo arrimo kalena lagu soo qaaday haddana ujeedada silsilada isaga ayaa tirdhexaad u ah isaga ayayna doodu ku socotaa kolka sidii caadada Soomaalidu ahayd ninkii dadabgalka ahaa ee ogaadeen ee doolla iyo ciid ka yimid Axmed Baraarena oo hor socday si wacan baa Hobyo loogu qabtay waxaa loo asteeyey guryo ay habeenkii ku hoydaan iyo geedo waaweyn oo ay maalinimada harsadaan halkaas ayaa lagu dhaqaalayn jiray muddadii uu wadahadalku u socday lagala xaajooday yaradkii ay wadeen iyo gashaantimaha reeraha midda ay doonayaan intay tahay markii Axmed Baraare gabadhii la siiyey ee Sodok Saydiyaal iyo Sodohdiiba ay isbarteen xaqagadiina lagu heshiiyey wax uu bixiyey markaa iyo wax uu ballan qaaday markaas ayay isaga iyo raggii la socday ama wax u faarumaysteen ha yeeshee waa meel wax laga wadaay haddiiba ma ay gadoomin Hobyo iyo xididkii dhexdiisa ayay toddobaadyo kale isaga sii nagaadeen maalintii dambe koox iyagii ka mid ah oo geedihii ay harsan jireen harsanaysa
ayaa hardheere oo ku jiray waxaa alla afkiisa ka keenay war oon baanu u dhimanay yaa loo duceeyaayo seeraha noogu taga oo iyo naba keena sow iyagu ma daadine waxaa geedka meel dhinaca ka fadhiyey oo wax ka harsanayay kura yar oo ka tirsanaa cidaha ay martida u ahaayeen kiibaa orod istaabtay oo odayadii cismaan maxamuud inta u tegay ku yidhi nimankii ogaadeen baan soo maray oo waxay lahaayeen oon baanu u dhimanay yaa reeraha biyo naba keena mid ragga ku jiray odayaasha aabay la oran jiray cali sharmaarka ayaa kolkaa kuragii wuxuu ku yidhi maandhow ninkii hadalkaa yidhi nimankan ka garanaysaa magaciisa ma taqaan wiilkii wuxuu yidhi magaciisa garan maayo waase ninka dheere aadka u casee quruxda badan ay raacdheere ku lahaayeen laakiin magaciisa kale anigu ma aqaan waxaa la yidhi halkaa ayaa cali sharmaarke gabay uga muuqday waa gabayga bilaabay silsiladda haracdheere waana gabayga keenay in ay gabayo badan oo tawaabi ay ka soo noqdaan cali sharmaarke waa sidaan soo sheegnay waa reer hobyood waa majeerteeno waa cismaan maxamuud oo baxar yaqub waa qoyskii xukumay ama ka tegin jiray hobyood midda kale wuxuu ahaa ninkii dhalay allaha u naxariistay madaxweynihii labaad ee soomaaliya cabdirashiid cali sharmaarke marka aanu gabayada intaanu wadno waxaanu sheegi doonaa gabayaa kasta qolada uu dhashay iyo halka uu wax ka warmaynayo sidaa darteedna waa inaan lala yaabin haddii aanu sheegno qabiilka oo soo celcelina sababto waxa weye gabayga soomaalida lama garan karayo haddii aan la sheegin cidda loo tirinayo iyo cidda tirisa xiriirka qabyaaladeed ama xiriirka toleed oo ka dhexeeya marka cali sharmaarke xiliisaan soo socota ee bilowda silsilada sidaan soo sheegay wuxuu ku faanayaa inay yihiin dad hodan oo ilaahay gacantooda wax geliyayo iyaga uuna ay awood u leeyihiin haracdheere oo kale inay muddo dheer hayaan waa tixmaaga wuxuu yidhi nagyahay horyaalnimo ninkii loo huraaye nagyahay horyaalnimo ninkii loo huraaho nagyahay horyaalnimo ninkii loo huraaye haybkaiyo waa laga hayaala ogaadeene awalbaan hordhaaladkii noqdiyo haadkii daro awalbaan hordhaaladkii noqdiyo haadkii daroode gobaynimo inay hodantaho hibaana loo siiyey isagoon hanti wadan bacdina nala horaynaynin haracdheere nimankiisa nadooxin jiranaho intaa ayaa tixdaa naga soo gaadhay sida muuqata waa tix gaaban si aad u culus waxaan muddo isweydiin jiray ma tahay niman masti ah oo haddana xidid ahay tixay mudan yihiin waxaa sukay qaban waayey hadalka harac fududaantiisa iyo yaabbiya noo keena iyo tixda cali sharmaarke culayskeed muddo haddaan saa ahaa ayaa waxay soo gaadhay sheekadan soo socota waxaa la sheegay axmed bulaale markii uu ragga urursanayay doonayay inuu qabyataro raggii uu damcay inay raacaan waxaa ka mid ahaa nin gabayaa loo oran jiray ismaaciil qoosleexo ogaadeena horeer cabdillah oo maalin guuraho aad geyigaas caan uga ahaa ninkaas ayuu damcay inuu raaco oo uu ku sirtago ragga uu ku sirtagaayo uu ku darsado wuu ka diiday haddana uu ku soo noqday oo wuxuu ku hunguri geliyey geela yaradka ah ee kontonka haraada ee uu huryogelin doono marka uu bixiyo oo laga gudoomo waxaa loo soo celin doonaa 25 haraadoo magacooda la yidhaahdo ama hidaha soomaalida yarad soora 25kaas baan waxaan kaa siinayaa buu ku yidhi 10 haraadi ismaaciil qoosleexo in adeeradu raaco hobiye raaco gabadha ila doon ismaaciil qoosleexo wuu diidayo wuxuu yidhi geel nimankaa majeerteen la siiyey oo kasoo noqonaya aniga ima muuqda ma dhici doonto ilaa wax siiye wadada iyo haddii alla kuusanaya safarka iga daadgeli maaye meeshaa geel ka soo qaaday maaye waxaa la yidhi gabaygu tiriyo gabaygaa waxaa naga soo gaadhay haaneedka uma laabi karo geela qobayooda hurdaba waa ku keenaa ilaa haybe iyo laane haydaarto caafiba ma qaba waana hodankaasi habeenkaa dhashaa ila socde
haracay waaba walin caafi la yidhaahdo geyga laga yaqiino cawlihan ahaa iyo ku alqabsaday wuxuu ahaa baa layidhi nin sabool oo muddo dheero maalinka dambe ayuu isagoo iska soconaya xilli laga gooyay wuxuu ugu tegey laba qaalmood oo geel ah labadii qaalmood buu ka xastay oo haybe iyo laab buu bixiyey oo labadii qaalmoodba waxay noqdeen dab dhagax lagu dhuftay oo xero kasta oo cawliyaan leeyahay tarankoodii wax kaga jirin markaasuu leeyahay ninkaasi waa hobyana ma tegin meel kalena ma tegin ilaah baa siiya caafi ana ilaah baa siin karaa oo markaa hawkarka iyo waxa igu wada iyo deh halka waxaa la yidhi gabaygaas iyo hadalkaa qoorleeh ayaa nimankan guurdoonka ah ee hormeetigay axmed bulaale horsocdo ka sii horeeyey kaa ayaa cali sharmaal gahay kaa ayuu maqlay kaas ayuu ka xumaaday gabaygan uu tiriyey hadda uu tiriyey alcadheere iyo nimanka xiliidka ah wuxuu kaga arsinayay kaa hore oo qoorleex ayaa layidhi waana wax maanka geli kala sheeka maangal ah tixdaas cali sharmaalke jawaabtii ugu horreysay ee u ka soo noqotay waxaa iska lahaa allaha u naxariistay gabayaagii la oran jiray qamaan bulxan qamaan waa ogaadeen oo waa reer cabdulle oo waa reer xamdulle nimanka la yidhaahdo bahamagan ayuu ahaa wuxuu qola yahay haracdheere iyo axmed balaale iyo nimankii loo gebiyey ee hobyo loogu gebiyey markaa sidaas ayuu kusoo yidhi qamaan haddaan ka idhaahdo ereyo gaaban wuxuu ka tirsan yahay qoys maansadu ay sal iyo isirba ku leedahay oo waxaa kor uga weynaa ninkii gabayaaga weynahaa isna oo la oran jiray weerar bulxan oo gabayada jacaylka ah ee dareentaa kala tirin jiray oo gabadhii la oran jiray mulaaxo ilaahay ku jaanjaamay ninka ayay walaalahaayeen oo kor uga weynaa qamaan marka gabayaa keliya maahayn nin wuxuu ahaa ka muuqda nabad iyo colaadba geygii iyo wadankii uu ku noolaa oo ciideed wuxuu ahaa xilligaas oo ahaa waktigii dee uu noolaa wuxuu ahaa nin daraawista kasoo horjeeda oo iyaga iyo sayidka qoyskooda waxay ku culloobeen arrintii la oran jiray kala kacee goldumi iyo goldagooye ayay ku culloobeen markaa halka ayuu daraawista col kala ahaa gabayo badan oo ugu jiray sayidka inkastoo markii dambe 1920 markii ay taleex iyo nugaal kasoo jabeen daraawiistii oo xagga weli ay soo aadeen ay ka ogaadeen fariisteen qoraxay uu ka mid ahaa qamaan ogaadeenkii u noqday daraawiistii markaasna wuxuu tiriyey oo sayidku halka ayay sayidka isku arkeen sayidka ayaa gabay yidhi maalin maalmaha ka mida markaas wuxuu tiriyey gabay uu isaga ula jeedo oo iska caddaan oo soomaalida dhexdeeda xataa caan ku aho walla inaad ragabo tale adduuntaada un maaho isaga uu ula jeeday ayuu tiriyey qamaan maalinkaas wuuna ku badbaaday qamaan bulxan wuxuu kaga duwan yahay raggii kale ee gabii ogaa xilligiisii waxaa la oran karaa waa gabayaagii murtida shaacir alxikma marka gabay kasta uu leeyahay waxaad ka heli kartaa murti ballaaran oo soomaaliduna aad bay ugu mahmahdaayo iyagoo aan aqoonin qalaan leeyahay ayay gabaygiisa hadalka ku quruxsadaan maalinta ay wada hadlayaan ama ay fagaar isugu yimaadaan waxaa ka mid ah iyadoo badan aan lasoo koobi karin ayaga nin baa kula daydayay daalna kaa badan aan doonahayn inaad hashanaadaayina idkaayay dadkuna moodi duul wada socdaan wax u dahsoonayna dallana ma laha aakhira haddii loo kitaabtayo tii u kulaha mar kale waa kii lahaa inta lacaanayo wiilkaa lala cabsooda aya waxba calaacal kuma yaal haddii cayr lagaa dhigo ee cadaabkii ma iibsado ninkan cadilkiis badin oo dagaalka marka uu kala soo horjeeday mar kale waa kii lahaa wax cadaabka loo hora dhigaa culimo duub weyne isagoo cibaadoonahayo camal ka eedaaya isagoo ka naag mudanaya dhinaca soo gaari qamaan ninkaas waxaayo waxaa la yidhi 1928 ayaa nin isla eerahooda ahay uu dilay halkaas ku dhintay haddaba tixaan ugu jawaabaya cali sharmaalke waa tix xoogaa cabasho ay ka muuqato oo uu leeyahay annaga odayadu haddaad bukaantantihiin gabdhana waa idin siinaa waana idin soo raa kumana hadallo mana gabayno dadka aan wax siino marka gabay eer sheegad ah siga laftiisana uu ku leeyahay haddaad gobanimaad sheegatay aad hanti iyo odantooyo ayaa sheegatay sidee ku dhacday wiil yaroo hal oo kalaa intaad haddii aan lakuu ron yahay ayaana hayseen waad marti soo teegna haddana ka cabato labadaa hadal ayuu leeyahay laba isqaban kara cali sharmaalke umaha qamaan bulxan halkaad cali sharmaalkowna tiri waa ufiya been halkaad cali sharmaalkowna tiri waa ufiyo beene waxbaan heli kara wadna tiri wadna hibataye halanka iyo faanku waa hayad kala dheer halkaan cali sharmaalkowna tiri waa ufiyo beene waxbaan heli kara wadna tiri wana hibataye war halanka iyo faanku waa hayad kala dheere isku helin
bal qaad xaajada kaadoodilo isku ridin bal qaad xaajada kaadoodilani gobannimo hadday hodan taho hiba lagu siiyey hamaxaad u tiri wiil martiya hilibintaad siisay aragtimida heshiga bariis buriya hasharka heryahadoodiidan barnayda lagu haboogayo hasha gawdaceediyo latiga kurustahan waaye habku dhacay iyo gabalaan hegi laga goynin hasawadheero weliba ibasha waayeele lixadan ambiyo shagahayn horala mooyaane iyo dalabta hoskale annaba gelinay haybkiina ma jeerteen habnugulaanin maalay hadalkii mudaayo harti waxaan ku nahay ruxmayday higisdan moodaane idinka hayeesnimada qoray halaca ogaadeene eegaama ikhlaasidaad halagu sarteenay waryaanaada horeeyaydu sow hadal afwaamo hawiiqoon bulxan waa tahay kaasi wuxuu ahaa amaan labadaas dhexood ee la isdhaafsaday kolkuu maqlay waxaa dibadda ka joogi waayey oo isa soo kilkilay cali aadan gorayo waa cali dhuuxo waa dhulbahanto waa garaad faaraxo waa reer cali geri reer gorod nimanka la yidhaahdo gorod xisi ilaa hadda gabaygu wuxuu joogay cali sharmaadka iyo qamaan ama haddii si kale loo yidhaahdo masheerteen iyo ogaadeen cali dhuux markuu kusoo biirayse silsiladii waxay noqotay harti iyo ogaadeen cali dhuux ayay hartinimadu keentayo hartiga ayaa kala ah baa la yidhi laba bohoodoo baqan dhiciley iyo ba'ud ballacag baqan dhiciley baa waxay tahay dhulbahante iyo geesi buulle iyo liibaangashe iyo qolyo kale ba'ud ballacagna waa masheerteen iyo dashiishe iyo wasageli haddii la doonana saddexdaa habad masheerteen ayaa la isku yidhaahdaa cali dhuux wuxuu ku jiraa raggii gobaysana dhashay waa tiir weyn oo ka mid ah tiirarka maansada soomaalida wuxuu kaloo ahaa nin colwad badan ammaan duule dhaca geela ku dadaali ogaayo goor walba si uu u soo qaado u duuli jiray waxaana weli la yaqaan gabayo uu arrimaha ka tiriyey kuna taariikheeyey wuxuu ahaa nin isaga iyo sayid maxamed ay aad isu yaqiineen isku saas ayay ku dhasheen wuxuuna ahaa dee waa qoyskii sayid maxamed dhalay sayid maxamed hooyadii casar seed magan hooyada qudheedu ahayd reer cali geri oo reer khayrna ka sii ahayd marka asaaskii daraawisheed iyo dhaqaaqay gobonabatoonku sayidku uu asaasay cali dhuux bilowgiiba wuu raacay sidii ay yeeleen qoladii uu ka dhashay ha yeeshee wax yar kadibba uu ka soo baxay isaga oo qoonsaday kala dambaynta iyo nidaamkii uu sayidku xarumihiisii ka sameeyey sida gabayadiisii dambe uu ku sheegay wuxuu cali dhuux u jeelay jaantaa rogantii reer miyigii soomaalida marka ayuu isaga soo tegey markaas ayuu af iyo adinba sayidka kula diriray wuxuuba isku dayey reer cali geri oo ciidanka daraawiishta tiis dhexaad u ahaa inuu ka soo saaro ilaa hayaasna wuu ku guulaystay inkastoo rag waaweyn oo ismaaciil mire oo kale ahi ay docodaysigiisii ugu soo loodsami waayeen ingiriiska iyo soomaalidii u adeegaysay markii ay 1920kii xarumihii daraawiisheed ciidamada xooggale kusoo duuliyeen ee ay dawladaha ku baabi'iyeen ee mujaahidiintii laga golroonaaday wuxuu cali dhuux ahaa gabayga digashada ah ee ba'an ninkii sayidka u tirin jiray waa taxdiisii ahayd waa lagu digtaa duul hadduu ku daraan jiray ee daatuunka oo maxamed qabo waa ku diirsaday ee baldayaay wadaadkii wakaasii dabayshaday inkastoo waayadii dambe uu da-oobay uu ka qoomamooday kana sobadkeen cali dhuux allaha naxariistay wuxuu dhintay 1960kii isagoo markaa 69 gu baarka ka jaray duruucda taxdiisan koowaad ee silsiladan harcadheere uu ku leeyahay haddaan soo koobo wuxuu kula hadlayaa amaan bulxan wuxuuna kula safanayaa nimankii reer hobyoode ay iska soo horjeedeen wuxuu leeyahay masheerteenku waa gob waase niman la xaday oo waa niman godkoodii biyo u galeenoo waa niman eebba balaaya tusay qof aan loo dul qaadan karinna marti looga dhigay waa harcadheere oo wuxuu leeyahay harcadheere iyaga mooye cid hayn kartaaba ifka kuma noola qamaan ayuu markaas ku odhanayaa idinka oo la qola ahiba haddaad aragtaan harac oo idinku soo socda waad ka naxdaane maxaad hartiga ugu haaraamaysaa haddii ay iyaguna ka cawdeen wuxuu yidhi cali dhuux inkastoo baruur arqiyo halaaba loo geeyo
inkastoo halloo qaloo hilbaana halaakan loo keeno madna niman hamuun beelahayn lala heshin woy hamba laguma doodine haddii uu ka wada hinsto uu hadalla yahay seedigay laguma hiifeene haya islaama horeen halac sidii hawaydoo kale idinka haluul bixin jiriyo buriyo hashaare beriis heshi lagu dadiyo eedda ka casaaday ululay badnaydii hobayood harima loo keeye hilbasiye hamana u suuday halab karuurkeede habeenkiiyo subaxdiiba wou hagar laayeene inkastuu hirqado waa niman lala heshine habeenkiiyo subaxdiiba wou hagar laayeene inkastuu hirqado waa niman lala heshinayne ma jirteen habyooda harago horiibow tagayay ogaadeenba waa hiifayaa hadiyo goortoos hagagabaan daynay qamaan horalla adkaaga halaxoo isleelaeg hadduu hogob ka soo muuqdo idinkoo laayibiba waad wada habaartaane harti maxaad ku geeli eebbahay oror hadduu keenay warankaas oo ogaadeen ku maqan ama qamaan ayaa waxaa u raacay mid kale oo uu ganay nin gabayaah oo seerobyo ahaayo la oran jiray gooni cabdixaaji waa casmaan maxamuudo waa nimankii seerobyoodka ahaa gooni cabdixaaji inkasta oo sida cali dhuux iyo qamaan aanu ahayn haddana xilligiisii ma uu ahayn labadaba nin wax u ogaa waxaa nin gabayaa waxaa ninkii sayid maxamed ugu baleeray gabayga waxaana dhex maray gabayo halxiraala ah oo ay socdeen oo cala ayaa sheegay iyo cajabe waa cajabe sheega ay u yihiin dhextaalo gooni cabdixaaji wuxuu ahaa nin ku hadla had yeeshee afka sadanada reer kenadiido marka gabayaysaydka uga yimaadaan wax ka sheeg ah ninka ka jawaabi jiray ayuu ahaa marka wuxuu kaloo caanku ahaa wuxuu ahaa nin fican badan oo wuxuu leeyahay geeraar aad uu ugu faanayo uu leeyahay haddaan hobiyo joogo oo reer hebel ahayo ilmi hebel aan la joogo oo dadka oo idil cid aan wax u ogaay lama arko xataa ninka aan dilo mag layma weydiin karo oo dhaxalka ayaa iska cunaya geeraar caynkaasoo uu diiyey waa faan xabu wuxuu soo dhameeyey haddaan dhiidhiya maanta oo dhilfo oo aan wax laayo intaan dhoobta suldaankiiyo dhalin reer maxamuud iyo ilmo yuusuf dhex joogo dafoor wiilaan ka joogtay durwaagoo cunan moodiye midaaggeel kama dhiibo tixdiisan kolka wuxuu goonay ku leeyahay ama uu kula hadlayaa nimanka la yihahdo ogaadeen iyo qamaanba marka ugu horeysa wuxuu leeyahay tixdii cali sharmaaka kaftan bay ahayd maxaa ogaadeen kusoo kiciyey oo ay kaftankii kaftan ugu qaadan waayeen inay dhab uga dhigayaan arrinta haddiise haatan dhab laga dhigo wax martida ay siiyaan oo ay hadda ku faanayaan qaban ku faanayaan miyaa jirto oo mala haystaane dee alla kuu roon yahay kursi ama masaga ama haruur oo ay mataqaanaa dad ka duulayo aan la kursigayn oo la iidaamin weeye waxay martida siiyaan way anagoo kale yihiin markaas wuxuu ku faanayaa isagu maadaama ay hobyooda yihiin xeebna joogaan yani timirta iyo xeryaha qamaamadan iyo dee alla kuu roon bariiska kala nooca iyo waxaasoo hobeyaala laakiin aan xero ogaadeen oolin ayuu ku faanayaa marka wuxuu leeyahay waxba ma haystaane inaad dadka u qashaan mooyaane markii martii idinta bacdeed inaan xoolaba lahayn maxaad ku faanaysaa tixda gooni halkaa ayay daafmata markaas wuxuu yidhi balsan waa ogaadeen halkii qooqa loo yiri balsan waa ogaadeen halkii qooqa loo yiri qarfa kulul rag soo maray hadduu in qaraabaysto qaranka suryada haddii laysu qaardaayo gabaycana laga buuxiyo qadama keento gabaycana laga buuxiyo qadama keentaane kursi qoro lagu soo rido qac ka ololaayo yaad qaar ka dhowsaan intii qoyska loo galo ee maxadkaga
وسليسا مرتدا وبقريسو أبو يادي وبريس علي لقوي بشي هريا قمع مدن بقى قارك هوريسارا نظر مرة بقى في حلوة قلب كلول كيلا انت تقول على بحشا الله اسم قاني قول انت تقول على بحشا الله اسم قاني قل دينا الفرعان قدو كفو فين مدد خيرهم قالي حولواتك قطن ايدين بالقولي سنع وقلت دريستي بدريمي كرا قولي واحد متاحركي silsilada maanso ninkuu ka yara bayray markii uu xarafka dhacfka ka gebiyey iyada oo lagu waday ilaa xarafka haada ah marka taana waxaa ku qabtan doona qamaan oo iskale gabayga soo socda labadaas waran ee gooni iyo cali dhuux ay kusoo halgaadeen markii dhagaha loogu subay qamaan aad buu uga kululaaday waxaa u caddaatay xaajadiiba kaftan iyo xifaalaba in laga weynaysiiyey dagaalku inuu hartiga dad ka yahay ayna isugu qayshadeen markaas ayuu tiriyey gabaygan aan marin doono oo si weyn uga culus ugana kulul kiliisii hore ee uu cali sharmaarke ugu jawaabayay wuxuu halkan ka afeefanayaa godobta ay gabayadu dhali doonaan hartigu inuu yeelan doonee aan isaga iyo ogaadeenba maanta iyo beriba wax ka saareen xalay dhalayna ay ka yihiin midda kale waxa uu qoonsaday sida muuqata cali dhuux oo hartinimada masharteen ay wadaagaan darteed u soo liliyey markaas buu u sheegayaa inaanu ahayn mid uu garabkiisu bannaan yahay oo gabay lagu daaduwin karo wuxuu tirinayaa kuna faanayaa maansayahano wada maawi meelan ah oo ilmaadeer ay ahaayeen sida saahib qamaan iyo dubbad heerad iyo cilmi raaga iyo cabdi xirsi iyo shaywaal iyo qaar kale oo u darban maantii ay haad ka helaan inay warmaha maansada ku tumaatiyi doonaan gabaygan ayuu markaa wuxuu u sii dhiibay nin ay hilba ahaayeen la oran jiray guraase xaaja cali oo madaxa carrahaasti markaa ambabax u ahaa wuxuu yidhi qamaan guraaso haweyse haddaad naga hagaagayso hawalama jiifay haddaad hilayga awsartood faraska insaa cudoon hedda kaga yeesho guraaso haweyse haddaad naga hagaagayso hawalama jiifay haddaad hilayga awsarto od faraska insaa cudoon hedda kaga yeesho od horay u sii mari waddadu waad qara weyne calaqa iyo gajada haddaad hooyata od gaafto ma jeerteenku waa hodan yahay haliga gaarseey ida boqor ma sheegine kuwaa midigtaaneeda haruubunu ka raaco kuwaan horayba eedowne hogta goolan biyugu haraan horinta reer yuusuf warmaasadu huqday tarihiyasaan lagu heshin doonin halagii ka dhaca labada reer oo hurgumadeen maasadu huqday tarihiyasaan lagu heshin doonin halagii ka dhaca labada reer oo hurgumadeen inaanan hortii hore ahayn una hoggaan jirin baloogaada wataad harta wiilkurta taho afarta igaase miyaan kala habowsiiye hadamaugu dhigay shiksigii tagabsi waaceebe mahawadiyey waayaha kan waa igu higaagnaye sida gooni harlama jafeylin cadmawteexay halna waxaan ka idhi dhalashadu hanaane ceefaanay tiraabiyo awiiyo intii hilib islaameeda halow kama tagana wiilintuu hawka orankeeda hita xumo bahyaaqubnin ogyahay mafaaqido hadeer waxiga xiga saayidoo yeelaadii buuxdaaye dubbad hiirad heelaguma ridin hanadke dhoobnaaye cilmi raaga iyo yuusuf waa hoos dhigii maqan xasan iyo cabdiina way lahayd hadiisa maysaane shay waalnaa horintii lahayd hadalkii loo sheegi
حسانية عبدينا وياهي بني سميساني شي والله انتي هاي هذا الكل شيء انت سوحك ايقا قوضا اما سهداني اولغو قردي مالنتو هيرب كسيتو هلنا وعن كايري وعن فعوتون قوري سيرك haddaan heegno gool weynasaan hebdhanu hagaajo waxaan anigu oo yidhi misaana bilaadhan loo harto hunguraad cuntaana bidnaan laga hamungoynin hamba intaan ka sugiye bahay hodankii weyaane hilbaduufa nogama duwana haragugare hunguraad cuntaana bidnaan laga hamungoynin hamba intaan ka sugiye bahay hodankii weyaane hilbaduufa nogama duwana haragugareere idinkow harkamaye anfaco malaha hawshaasee warmadhay sataan waxaad dhigteen dirigti harwey abaan buu hayaa ku naxariiso tixdan soo socotana waxaa iska leh badiir qamaan arrinayada oo halkaa maraysa iyada oo gabayadii la isku qoonsaday oo maansayahanadii labada qolo mid waliba uu dhab isu ilaalinayo cali dhuux safara soo galo wuxuu kabaa u iladay haradigeed iyo cara ogaadeen oo uu mindhisma ku ahaa ama inan la yaal sida dadka qaar u yaqaaneen wuxuu ka qabay nimankii uu gabiyaayey reer magan warfaa waxaa u dhexday haweenay la odhan jiray miyeya cali oo iyaduna reer magan ahayd oo reer dalal kasii ahayd oo qudheeduna gabi jirtay cali dhuux oo reerkiisii ama baxwa ayaa haddaba habeen wuxuu la hoyday gabaya ay isku qora ahaayeen oo la odhan jiray bariir qamaan waa dhulbahanta oo waa garaad faarax oo waa nimanka la yidhahda warfa axmed kolka nin ba waxbaa lagu xusuustaa bariir waxaa lagu xusuustaa tixidiisii hiddaha hambada iyo dhaqan wanaagga martida ku saabsanaa martida oo wixii lahayo loo huro ayaa muddo dheer ka mid ahayd dhaqamada waaweyn ee bulshadii soomaaliyeed ee miyiga ahayd ay u ilaalin jirtay sidoo kale martidana waxaa laga idi jiray kolba wixii loo geeyo inay hamba ka soo reebto dumarku markii ay wax soo hagaajiyaan ee martida lagu sooro waxba inta badan ma reebtaan meeshana wax la kala reebaaba ma oolin marka wuxuu dhaqanka soomaalidu ahaa gasiinkii lagu sooro inay raggu wax kasoo hambeeyaan oo dumarkii soo wanaajiyey iyo reerka dhammidii oo laga yaabo wax alla waxay haysteenba inay martida soo hordhigeen wuxuu hiddaha hambar u ahaa mid ay bulshada ugu fiirsato oo ciddii ku xadgudubta lagu xeebeeyo xataa waxaa loo fiirsan jiray xeelihii loo geeyey sida ay martidu wax uga cuneen sida fandhaallada loo darsaday iyo meesha wax laga qaatay intay hoos u qoran tahay ama geesaha iyo wixii lamid waa dhaqan hadda aan jirinoo soomaalida dhexdeeda sida aan filaayo aan kusoo dhowaan bariir had iyo goor arrimaha hambada ayuu taxa ka marin jiray wuxuuna u gabi jiray qolada garxatisa ee la yidhaahdo ciidagale ma aqaan wax uu ku maagay hase ahaatee waa ninkii ku lahaa wad ka daran wallaahi cabdow wee la mariyaaye afarteeda waaxood hambadu waafi ha ahaato waxay reerka lama dayn karee wiiqanka ogaada sodohaha wareeriyo kuwii waday u roonaada wasigiinu gubayeena oran waalidkana caayin niman ba'tadkood waxa ku raray weecan halahayne wax ku reeba sida ciidagale ha weblaynine mar kalena waa ninkii ahaa fandhaal golada loo buuxiyaa foolxumuu tariye kor haddii fatax loo darsado fadalku weynaaye farsamaysta sida ciidagale ayaan la faambiyin bariir wuxuu ahaa gabayaaga caynkaas ah sidaan soo sheegnayna waxaa habeen soo martiyey cali dhuux oo markaa ogaadeen amba bax u ahaa waa berigii korkuu ka jarmaadayey ayuu kula sii ballamay tixdan soo socota ee tixaha silsilada halac dheere kuwa ugu caansan lagu tiriyo isagoo haddaba ku boorinaya inuu iska ilaaliyo wax kasta oo gabay isaga iyo qoladiisa usoo jiidi karaya ayuu bariir wuxuu cali dhuux ku yidhi caliyo hagaagtaye haddaad hilinka dheer qaado caliyo hagaagtaye haddaad hilinka dheer qaado caliyo hagaagtaye haddaad hilinka dheer qaado hawdkaad maraysiyo ciladu waynaga heshiise jidku waa habeebe haddaad urisada dhabta ogaadeen hundoodiyo haddaad haradile gaadh ogaadeen hundoodiyo haddaad haradigeed gaadho
haddii lagu hormaro ardaayadan lagu geeyo wadkaadii horteesoyo waa kuurtiraane halabca neediyo haddii hilib lagu keeno wadkaadii horteesoyo waa kuurtiraane halabcaneediyo haddii hilib lagu keeno hab wanaagsan yeel dheefta waa laga hambeeyaye ama halac kudayo waa wixii oday ogaadee allowma la ballamay muxuuse ka yeelay kollow sida inoo caddaan doonta ballantii iyo gabaygii beriir dhaga awdan kuma dhicina dhaga furan bay ku dhaceen cali dhuuxna goosdambeedka ayuu ku qabsaday isaga oo aad u dhiifoon ayuu xero ogaadeen tegey galabtii dambe isaga oo reerkiisii ku carraaba ayuu la kulmay nin la oran jiray axmed carab afey oo qolyaha uu xididka la ahaa ka mid ahaa siday u sheekaysanayeen ayay galabgaab noqotay markaas buu cali dhuux meeshii ay fadhiyeen ka heleyshayo si uu reerkiisii ugu dheelmado ha yeeshee axmed baa ku dhegay oo faraqa iska laalaadiyey wuxuu ku yidhi calow reerkayga iyo kaagu isku mid weeye oo wixii koo yaalli kanba way yaalliin waxba guuraha ku fadhiinay halkanba isaga hoyo oo caawana la joog cali dhuux dareen baa hadalkaa ka galay ballantii badiid baa ku soo duxday sida qudhiisu wuxuu ahaa nin mar walba digtoono aan damanayn wuxuu is yidhi sowcaawa adigoo reerkaaga muuqdo intay reerahani cunno ku soo hoos dhigaan lagugu gabyee sidaana ku ceelowday markaas buu iska soo taagay duqaansigii iyo docodaysigii in carab afay tix aad u culus ayuu galabtaana tiriyey taasoo hartigii uu ahaana uu ku ammaanayo nimankii ogaadeen ee u dhex joogayna uu ugu daraanayo duuceedu waxay tahay anigu halac oo kale ma ihi meeshii qodaxdu iigu dhacdo iskama habsado oo kuma hoydo sidaa darteed axmed carabow raalliga ahow wuxuu iloobay madaha xididkii uu la ahaa waxbana uma reebin tol iyo xidid markii la yidhaahdo dhaqankii hore ee soomaalida mudnaanshaha waxaa iska lahaa tolka wuxuu cali dhuuxna ku ra'yi ahaa ninkii gabyey oo yidhi waxba yaanan xidid waa sunne see diyaaldayne oo hadday cibaadadu faral iyo sunno tahay tolka iyo xididkuna waa faral iyo sunna oo tolka ayaa faral ah xididkuna waa sunna wuxuu yidhi cali dhuux axmedow gabwaadimade hadalka qaarkiise axmedow gabwaahadimadeed hadalka qaarkiis axmedow gabwaahadimadeed hadalka qaarkiise hogagelinta hasa waxaadna hoosiseen gooxa hoy baaban leeyahay aroos ku habantaagiisa isagaba hiraab iyo durduur harima waatiile isagaba hiraab iyo durduur harima waatiile haruur waa diyaar haraba gool waana la hubaaye canaha hareeradu ka badan haraada xeeldhaaday haddaayaba wax waysiin lahayd hagaarladayde nin halgaabanoo hidow adiguu hadaysaaye marse haddaanan hawraasan iyo ha ku oranay nin maxaa dacalka ii haysataa waa habeen dumay ninkii haybadlihii maanta waa hogeeyay meeshii halmaan kaga jiru hanad ka tirshaayay afarta hadii lagu ballamay hawma kagasi afarta hadii lagu ballamay hawma kagasiiye hambaaraqde qable waa kala hawooday hafti qama sheegay iyo haba waa mawdiiday sida ayaa horsheeda ma waan kala habowsiiyey ogsaarkeeda layskuma baashay haybad ma u yeel waxaan ka idhi anigiiyo heerinimadayda runba hadalku inuu ka yihiyo iholinaysaaba hogga kuugu soo dhaco haddaad kulindisoonayso haweenkiio ogaadeenba waa hoos ka galabe
ogaa kugu soo dhaco haddaad ku hindisoonayso haweenkii ogaadeenba waa hooska garaaleede meeshii habeen ugu dumay habaskiraadaaninohoyo anoo reer iskare waanan xumo mar haddaan iiga sor ku xiro waalwanayahay wala helay heshiga bari tirib la gedeeye iyo harabka dhulkeeda oo hama laga buuxshay habkaad yeli leedahay haddaan kugu hoggaan raaxo haweey kullaytiyo midgaano reeba noqon habkaad yeli leedahay haddaan kugu hoggaan raaxo hawey kullaytiyo midgaano reeba noqone walaygu wada oballaynaysa dhaantadahay haweenkiiyo caruurtaayo oran hatuf baa yimide hareeraha intiaya gaarooya aan lay helane dabadeedna waa lay horayn halacsidiise ninkii haybadii manse waa hogayahay meeshii halmaan kaga jiro hanad ka tirsaye afarta hadii lagu ballamay hawma kaga siin allahu naxariistee sayid maxamed wuxuu ahaa sheekhii asaasay dhaqdhaqaaqii gobonnimadoonka soomaaliyeed ee daraawish loo yaqiin waxa ay sokeeye iyo shisheeyaba u qilsan yihiin inuu ahaa aabbaha wadaniyadda casriga ee soomaaliyeed taasi waa xagga siyaasadda xagga maansadana wuxuu soomaalida ugu jiraa halkii uu william shakespeare ingiriiska ugu jiro dante alighieri halka uu talyaaniga ugu jiro iyo abutayib almutanabi halka uu carabta ugu jiro wax badan ayaa laga qoray waayihiisii maanso iyo taariikhba sidaa darteed halkaan ku dheeraan mayno sayid axmed wuxuu ka mid ahaa maansayahanadii silsiladan harcadheere ka qayb qaatay ha yeeshee sidaa loo malayn karo ugama u qayb qaadan markii laga eego xiriirka toreed ee labada dhinac waxaa loo fili karaa inuu qamaan bulxan hiil u yahay isaga oo sida qamaan isaguna ogaadeen u dhashay hase ahaatee taasi run maaha inkastoo ay mala habboon tahay wuxuu sayidku ahaa qadiyad aad u culus nin dusha u sitay sidaa awgeedna ka hanweynaa qabiil qurax in loogu abtiriyo had iyo goor maansadiisu waxay u adeegi jirtay qadiyadda daraawiishta iyo jahaadka ciddii daraawiish la jaarihi gabayadiisa way ku ammaanayd ciddii kasoo horjeedayna way ku cambaarisnayd midaasi nin koox ama qolo tii ay doonto ha ahaatee diiwaankiisa gabayada ee daabacan waxaad ku arki kartaa qof ama qolo mar ku ammaanan mar kalena ku caayan taasina waxay ku xiran tahay xiriirka uu qofkaas ama qoladaasi ay daraawiish la lahayd maalinta uu gabaygii sayidku tirinayo ogaadeen qolyaha ka mid a oo subayr cabdille la isku yidhaahdo waa reer isaaq iyo reer cabdille ayaaba ka mid ahaa tolalka soomaalida ee weligiiba uu colaada weyn laabta ugu hayn jiray taasina waxay ku sallaxday dabayaaqadii qarnigii 19aad markii inta uu dhex tegey uu ka doontay ciidan uu jihaadka ku galo dabadeedna waa tii la iskhilaafay gurdumi meesha la yidhaahdo ee haradigeed ku taal waatay shirqoolka ugu maleegeen waatay isku dayeen inay dilaan dabadeedna intay isagii moodeen waa kuwii dilay wadaadkii la odhan jiray aw cabbaas ee ay wareega ahaayeen kala kacee gurdumi waa tuu dhacay ee la kala ufooday isaguna waa kii gundabooya ku dhigay ee ragga badan ee doorka ah ka laayay iyaguna waa kuwii kusoo duulay ee daraawiishta badan ka makaray kuna qasbay inuu nugaal dib ugu noqdo sanadkii 1900 waa nimankuu maanka ku hayay korkuu lahaa sida garow haruur baan kurtood guran ogaadeene garmaamaha haddaynan ka dayn goor allaba jooga insha allahu waa gurahayaan sida galmeereeda gosaasiyo ilseex waa la qaban gooska haatana ee malahayga waa lagu galgalan gaanka reer darare gaas baa ku caran reer subeer gobosho weynti waa nimankuu daraawiishta ku gubaaminaya markuu lahaa reer darar waryaa doonayo duulan bixinaya dad iyo duunyo yaa reer subeer damu ka siinaya yaa diinta ee biyo sharciga diladay oo raacay wuxuu dagaha haaruun ma degin ceelkii daratoole danoodsow gosaasiyo ilseex deera kuma foofin sow daahirkii oo cabbaas dayn ku maqan maaha qaybtiga dagaacdaba ma waan la isdul taagaynin duntigii ogaadeen ma waan diiq la gelinaynin dooyada ma waan lagu simayn adale daanteeda naarta la yidhaahdo saqara ee naaraha ilaah ka mid ah waa kii u bashaareeyey oo ugu bashaareeyey reer subeer nimanka la yidhahda inay kusoo socdaan oo dhergi doonto markuu lahaa ma subayr cabdiliyo inta diinta sidaysiyo intii toobadda sheegtaa ka subxaana lilaahi iyo saqara lagu geyn
waa nimanku ku lahaa markuu doonana haddana wuu ku faanayaa ogaadeenka oo inuu yahay o markuu calluux oo kale iska celinayo waa kii lahaa ogaadeen haddaan ahay dad ugu amar ku reeyaaye oo ubaxa baarkaan hiyo awsta haashimahay abtaysinaley waxay gashaa odaya waaweyn hatiga qudhooda ama qaybo waaweyn oo ka mid ah ayaan ogaadeenka uga duwanayn maansadiisa ayuu ku cambaarin jiray markii ay danta daraawiisheed sidaa ku jirto markii aysan ku jirin wuu ku koolkoolin jiray gabaygiisana halac dheere ee soo socda wuu kula daadagayaa waxaase jiray mar kale oo uu si la yaab leh gabay kale ugu ammaanay oo isaga oo markaas ka celinayay gabayaagii la odhan jiray cali jaamac haabiil ee habar awale ciise muuse oo hatiga saxihiisii midkood ku caaray isaga oo cali jaamac ka celinaya tuducyo koolkoolin ah oo gabay uu tiriye ku jiray ayaa waxaa ka mid ahaa oo hatiga ku ammaanayo xuseenow ninkii hagar yaqaan waa habaar qaba ee nina hayagi maaye run baan heeg u mariyaaye hastinimaan aqoon baa ku yeeray hadalka qaarkiise waa niman hormuud wada ah iyo hanadyo waaweyne waa nimanka qaybtoodu tahay hashidkaa kore ee waa nimanka deeqii hambaday hibe ilaahaye waa niman gobbaa lagu hostaa lagu hagaagaayo waa niman haleeliyo horweyn heelka buuxsadaye waa niman xariiro huwanoo hoga ku laafyoone waa nimanka haashaarka gole marada haafayne waa nimanka dooyuhu hindiga uga himbaartaane waa niman harood iyo bariis hoyga loo dhigayo waa nimanka aanfuuqaye timirta hoostaale waa niman hingaar lama watee haybad guursade e waa niman hablaha ay qabaan hararcaleeyaane sida heegadoo culatay bay shuqul hilaacaan marna waa kii saas u kolkoolinayay kolka haddaan usoo noqdo gabaygiisana halac dheere ee inagu soo fool leh waxaynu odhan karraa labada qolo mid uu la jiro cid garan kartaa ma jirto ogaadeenka iyo hartigaba wuu ugu daraanayaa inkastoo laga dareemi karo xoogaa xodxodo ah oo amaan iyo qolada uu ka dhashay ujeeda isagoo jeclaa inay daraawiis ku soo biraan wuxuu ku hungurigeliyey geel badan iyo xoolo aad u fara badan oo uu isagu siinayo una hayo qoladii ay aadeen reer hobyoodka ahaydna aysan u hayn iyagoo wax ma haystaan buu leeyahay oo anaaba dhacay oo xoolihii ka dhameeyey bal maxay ka dooneen markaasuu leeyahay aniga haday ii imaan lahaayeen anaan marna jiif iyo haaraan aan laga maqleen una gabiyan markaa wuxuu yidhi sayidku hungurigu subayr wuxuu ka sayday hogobyo shaydaane mar haddaanu eedheer lahayn ama hoggaan ceja wax hubaala inuu kaga iman haradii ciide hawiye iyo daaroodba waa haybka gooniyahe waxaan habaaro ilaa xeray boqontiye balmaxaa hobyow dhigay arligu kala hoyadroon hartigaba wax badan baa ku nool helibugareede koluu hiradoo kale noqdo ibilka haneedo huwanmo u kaxo kuma qadeen hodan qabeenkii nin hamuunta ka biinaya lagu hadoomaye mar hadduu hadaadu muxarago haybadeed malahe ma weysood yadiin heli karaan ma hagranayo hamba ka sugya ama hohay kugu hagugyaba antiniman lahayn looma tago holaaca jiraale haweyda aan dhacay maxaa hatufka ugey daraawiixi fiirinimay wax badan hanaatay reerkiisa waxay lahaan fariireenba waa huba doorale ee hada qabiil nimaan ahayn hiba miyuudhiin nimaan laysoo taagaynin waa lagu habsoobaye harga waaxidii baan ku jiray tugahaysale ee hanqarkii rasaasta wadnu la halcanayo iyaguba halaagan baday la rundhurayaani warguutooyinkii loo rumay hadafka raacayne ma way helin karayaan anfaco heliba maya damaanow hawaada meelsan baa lagu hagaajaye idku waa idkii idinka taray haradigeedkiiyo hanankiina nimankii qiin weydinkii hura haddaad diinta soo haybisaan kuma hungowdeyne hadan waxaa idinku guuray hagafkii jaabnaaye hadalka keena diid buu maqlaaye hayad kalemo hadeer iyo hadeer kolqallaa halaaba keenaaba hamaan idin suubilaha halabka dulkeede haleelo
inta idinku filan hotanuga hadeeriyo hadeer golqalla halaba keenaba amaan idin subigaha halabka dhulkeede haleelo inta idinku filan hotanuga anaan idin hadlayan sidii hogii bariye hareertiina waan dhigi waxaad ku himbilyotaane intaad higis dan soo qaadataan halaacna soo raacsan ilaah ku naxariisto waxaa sayidka xigay ismaaciil mire oo waa darwiishka weynaa gabayaaga ah ee raggii gobaysana isaguna ahaa marka waa dhulbaanta oo waa reer caligeliyo nimanka lahada reer guuleed waa nimanka u calaacalahaya sayidku intay ku tabeen jahaadka guuleedku wuxuu noo ahaa guurtii loo helana nimankii garaadada ahaa waa gadow jabaya ebo sidii gaantii mara waa la gaacsaday nimanku laawey marka ismaaciil yaraantiisii ayuu daraawiish ayuu la ambaqaaday 1920 markii ingiriisku uu cirka iyo dhulkaba kasoo weeraray oo halkaa ku tabiyeyna raggii wuxuu ahaa halkaa la soo gaaray waktigaas marka cali dhuux ayaa aad isugu dayay inuu darasaan meel hore kusoo sheegnay inuu daraawiishta ka saaro oo sidiisoo kale markaa uu ku guulaysan waayay oo gadow uga taliyey oo cali dhuux u taliyey oo cali dhuuxa qudhiisa mar inta usoo gebiyey wuxuu yidhi waa laydin sexray oo markaasuu yidhi ima duufsan sheekh maxamed kiduubka iyo xiraaye anigaaba diinta iyo sharciga laygu daabacaye adna reer sugeer daba gashay duxeeha kaa raaco weerin baa raacnu leey marka isaga iyo cali dhuux waxay ahaayeen nima ilmaadeena marka waxaa jirtay mar ay shahaado isa siiyeen intay meelaha waayeen jaamacada iyo gudka suugaanta qiimeeyo oo shahaado siiyey marka gabayo ay isu diraayeen baa cali aadan cali dhuux weeye ismaaciil mire intuu bilaabay ayuu yidhi ba'da maanso cali aadan oo bili laguu siiye bushimaha nin kale qaada gabay waad u badisaaye markiisa bawda gacalkaa jabtaan boogta danaqalayd markaasaa waxa u jawaabay cali dhuux isna wuxuu yidhi ba'da gabay ismaaciil miraa buuni ku ahaa ba'da gabay ismaaciil miraa buuni ku ahaaye bayduu akhriyey weli ma oran yaa bedela kaase maantuusa runtii baalka maray bilah idin gabayo badan oo soomaalidu taqaan ayaa ismaaciil baa leeyahay kuwaasa ugu waaweyn waxaa ka mid gabayga la oran jiray annagoo taleexnaale colka waa amaanduulaha ka ahaa ee koofil dilay uu ka dul yani kaga warbixiyey iyo hafadfurin degmada leega waa inaan fadhiistaayo gabayga uu faadumo dhoore xaaskiisa u tiriyey markii ay ta iswaayeen ay ka calacashay gabayga la yihahdo rag kibirka waa lagu kafaa kaa la ogaa gabayga la yihahdo guguulaha gabayada tirada badan ee guuraabada ah ee diradiraha ah ee wiil yahu ilmaa egaatiba aragtida gabaya caynkaasoo tiro badan oo soomaalidu aad u jeceshahay inuu ismaaciil leeyahay ismaaciil tixlan wuxuu ku raacsan yahay ninka la yidhahdo cali dhuux ayuu raacayaayo maadaama marka ayuu la daadegayaa nimankaa ogaadeeno oo uu leeyahay waa niman aan lahayn karin oo dee hal cadeera marayo sidoodaba aan lahayn karin oo ninkii ay kusoo hodaan waa cayroobayaa buu leeyahay wuxuu ugu dambaysiinayaa arrintii hambada ayuu kusoo qaadayaayo wuxuu leeyahay hambada dumarku waxa ay ku noolaayeen ku shaqaynayeen reerka ay ku joogeen haddii ay hambada ahayd asii nimankaa ogaadeen hambadii ay soo reebi waayeen oo waxba aanay reebin wixii loo keeno maxaa ku dhici doona arrintaas ayuu inta tixda ku maamiyey haddana kaga jawaabayaa oo wuxuu kaga jawaabayaa si kaftan ah markaa kaftankii tixda lafteeda waa meesha ugu dambaysa aan ka dhegaysano wuxuu yidhi ismaaciil inkastaad xalado haybadeed ula habeen roorto inkastoo hilbiyo caanageel laga hiraabsiiyo waa niman haddii loo habrado hodanka cayray waa wadahan gooljidanaan halina deeqayne hal hadduu ku haro xeraday dabahun baalayne harubgalka cadka ku naaban gowrundhurayo hininsigiiyo fenka iyo hanta murudkeeda hemarka welka oo dhan iyo gacanku hayskiisa marna haddaanay hurahayn habluhu way kaa jiri hininsigiiyo fenka iyo hanta murudkeeda hemarka welka oo dhan iyo gacanku hayntiisa mar haddaanay hurahayn habluhu way kaa jiriye kaagaajanagu waxay hawlku galayeen runka waxa ku dhici waa guskii hobarka weynaa kaftankaas ayuu ismaaciilna ku dhameeyey waxaan xijinaynaa tixdii saddexaad ee silsilada uu ku leeyahay qamaan bulxan
طبعا برحان isaga oo aad u ceel qaba oo muddo uu hadalku u bixi waayey meel uu ka bilaabana garan waayey ayuu wuxuu maqlay in niman hafti ah oo warmoogayaal ahoo aan waxba ogeynin ay reeraha ku dhex jiraan oo reeraha ogaadeen waa cidahooda oo midhaa ganacsata ahaa marka ayay maalin boqole u tagayeen oo waxoodana ka iibsanayeen lana sheekaysanayeen maalinka dambe ayaa waxaa loo sheegay inay kusoo beegan yihiin markaas ayaa waxa u muuqatay tani inay tahay fursad uu ugu gabiyi karo nimankii harti ee usoo geli jiray waktigii ay kusoo socdeen ayuu inta aqalka galay afadii uu qabay wuxuu ku yidhi nimanka soo socda ee harti haddii ay ku yidhaahdaan qalaan burxan ma joogaa waa joogaa de haddii ay ku yidhahdaan qalaan ma joogaase ma jooga ku dheh markaa ayay nimankii yimaadeen markay yimaadeenna haweeneydii bay ku yidhahdeen qalaan burxan ma joogaayo markaasi garan weyday wixii lagula ballamayo hadalkii ayay siisiidayo nimankiina meeshii ayay iyagoo taagtaagan ayay kula hadashay markaasuu inta soo baxay waa intuu sugaayey taxda tiri wuxuu yidhi habensooriyo nagalashay waa hadiyo laayaane nimankii aybsaday waa kuwa qiraya aybkii guriga xilkaalu waa wixii baabad yaqoon habensooriyo nagalashay waa hadiyo laayaane nimankii aybsaday wayaga qiraya aybkii guriga xilkaalu waa wixii baabad yaqoobe iyaga intay oo baxshaan heesi dabatiile oo ku hilba qaybsada waxay hora la geystaan iyaga intay oo baxshaan heesi dabatiile oo ku hilba qaybsada waxay hora la geysteen halmarina sharmarku ka yimi laguna hiifaaye helada dhexdeediyo guryaha lagaga xasow naoynin lagu soo irto helan baan ahaaye hadalkayga waa laga xayaarada ciideede hawska la marayaano hagaari waaceebe ma ululan karo buulan hoytimuhu herme ma ululan karo buulan hoytimuhu hermeene waxaan heli waxaan haban karo hatan waxaan haysto hiilaydu wuxuu doonayaa inuu hibayaen amado hartiya soltamadada laankeentid haddana aan ku xijiyo faarax caytame waa ogaadeen oo waa reer cabdille qamaan burxan bay isku qola yihiin silsiladan maanso ee harac dheere waa gabayaaga keliya ee sida tooska ah qamaan ugu soo gudmaday waayaha faarax iyo maanse wixii uu tiriyeyba waa lagu yaryihiin amaba waxba kamaba naqaan gabayan harac dheere oo ah midka qura ee naga soo gaaray isaga qudhiisa si sibiq ah ayaa loo helay waxaa laga helay gabayaal la oran jiray sugulle xisiga godow 1928 faarax oo ay xudur ku kulmeen uu gabayan u mariyey dabadeed isaguna 1964 casirad ugu duubay waaxdii dhaqanka ee wasaaradii waxbarashada ee dowladii Soomaaliyeed ee jirtay gabayan wuxuu faarax ku bilaabayaa hees uu ula jeedo ama uu ku jeedinayo mashaarkeenka oo uu leeyahay idinka ayaaba waxa aad ku sheegaysaan ku tilmaaman harac oo rin iyo baroor ayaa cunto aad siiseen iyo martisoor aad bixiseen aad ka qaadeenoo adduunka aad mariseen marka ayuu wuxuu haaraamayaa ninka la yidhahdo harac qudhiisa oo uu leeyahay intuu hubyo iyo harti wax aadayo ee lagu gabyaayo ba hadduu wax doonayo uu sayid maxamed iyo caamir iyo tagoo gelingaalay ayl halkaa awrta u rarto iyagu wax ka soo heli lahaa waxa ay doonaan iyadoon loo qiyaasin oo intaasuu qaatay looguna gabin ayaa wax walba uu ka heli lahaa buu leeyahay markaas wuxuu maantadii iyo silsiladii la aaday arrin aan hadda kahor cidina ka hadlin arrintu waxay joogtay hamba iyo haddii ala kudoya marti iyo cilweyne iyo hadda wuxuu la aaday xagga cilmiga marka wuxuu leeyahay cilmiga xidigiska ayuu la aaday oo wuxuu ka dhigay xujo iyo halxalaale maantadii wuxuu wax ka weydiinayaa nimanka ama jeexeen ama harti afarta waaxooda degmooyinka xidigaha oo kale sida daalalida raqaha ciidanka naafaha
علمي حسابته أيوه حدنا محكوي دينية تسوق على يعني كل الحلالين يعني مسؤولين علم الفقه شريعة على الإسلام كسابسا سيدا شروطها الطهارة أيوه جورك خلاص يقول كلفتي أنت سبيو يعني أنت برنامج أنت بروحوك ويديني واحد من الدليل ولا شيء ده المشتري هذه أو هذا واحد تقانين كذا واحد هذا ما تقانين ده أيوه ليه صوفر أخي ما هذا كسر جواب سيدا قولني أيوه فرح كبير حرفتي هذا هاي اللي هو المنصرة سلسلة ده العبارة وهذا أخي وشيفتي أنا هذا كتبي دونا أنا كقاعد دونا حرف مني وحول لي فرح ما سرق بلن بايق عن مريت كذي متى خلك على جوجي أمدي عن كذي هذه كانوا من ديانات ماذا ذاك سواد مرمضة كنت رمى بني صوص المرمضة كنت رمى بني صوص الليلة ما كرتن سيدا تاي ممودين وهذا رجاك يا مرادي ما غلط هذه مسكين ذوب وين باتيه وانا المروج مع مسرب انا تغير هذه مريسي هل وحيد المدين واحد كم غضاني بل ما حد منفعة ذي حساب ومشاقوتي مرياسي هذا ما حد ومراجيل هذي موسى نوغي المذو مرادك قويسي ملوك مياغا يا داعي لغو كوني ماهيرا مغان مياغا يا قاضي يوميداد كعيبودي مدح مياغا يا غاي يومداد دولا ما واحد مرتيلا سيسيبات لعاك ميسان تيما حاكا مغنى يدخل بيقا وقا مذوبات أول بوم الكالة يا مرين حبابيني سيد محمد عامر موسى تذود ماحو إيا عمي تميين أنفعو أما سمالك بالمحو حتى من كفضوضو مسافوضي مرتي كاكا على ميدان شيبو الكاتا المدحي زي يومتن كحسابو حقبو تواركو مرا فرق مرايا مدادي حق بيته ما تغنين أياتي يوم عسيسي يوم عسيارين مثبسي مذوه وفقا ما تغنين ما يكيني ساعدو إسقر مراياني مرادرتي بدنا ما تغنين مثل عرادة معدي يقول انت ميقارا كبت غالب كذي كمارو مال انتي حدا مساركا حتى إذا نعين ما تغنين مشتركي مريخي أدو ميرك خلافو معناه تربيعه ونغلين ما تغنين مالين أربعة يعتار مقابلة بل كنت يلتوس كمرمان ما تغنين عشان إذا تيحوا ومرا ناس مذوباي سحركون وعبارا بمرحلو بلا أم حي ورتكوذ وانا اسكم إلي ما تغنين وما يغلقي بدنا ما تغنين ميادي حسر ومتي ملعن وغاير من بحاجة دارو خبصة ما تغنين بيا ويسكو قري كرين دربنا ميرين مفعلنا كو كرين ايضا لغام مارمانا بقوانا مركاكا سحين ما تغنين بالمسلم حسني مهر عينين بالوحى مشغل لها ما تقنين بالمدود الأكثريات قبس مريضيستو موالد كيوري وحمر مريابا مقيت قرط وركو قلب كسيم لغضو وحمر حرا
meel fog iska taagaraagii maanshooye badnin muquuray moolinu galiyo malagii weeyaane magli caaladii lama maro iyo miciyaane abidkayna niman mogtanahay ma jirayne haddaynan masalada furayn maxabadan sheegay maqlooy fagaraha muxuuga madixaaye wuxuu jeedaa baan filayaa cali sharmaalke oo silsiladan bilaabay waase khasaaro ninka sidaa u gabayaaya inaan wax kale iyo maanse kale oo tiriyo laga haynin eedeedasa waxa iska leh nimanka inta afgara iyo maansadaas iyo gabayada quruxda badan lahaa aan ka fikirin in ay u sameeyaan far lagu qoro waa tahay haatanna waa silsiladan gabayga ugu dambeeyey waxaa tiriyey yuusuf ibraahim oo yuusuf dheere loo yaqiin wuxuu ahaa dhulbahanta oo garaad faarax qolada la yidhaahdo baarasame maansiyahanadii wuxuu ka mid ahaa weligoodba sida daacadda ah u taageeri jiray sadanadii hobyood iyo asaasaheedii suldaan yuusuf cali oo keenadiidku magac dheeraa sidaa darteed isaga iyo gooniba waxay ka mid ahaayeen daraawiish iyo sayid maxamed raggii lacolka ahaa ee u gebi jiray iyaga oo sidaasna ugu hiilinayay sadanadaasoo duubcadii wadaadka iyo iyagu ay xiiro ahaayeen intaan ognahay gabaygan aan kondhow marin doono halac dheere uu ku gunaanaday iyo laba kale oo qurux ayaa yuusuf dheere laga hayaa waxaa loo malaynayaa xilliyadii dambe ee noloshiisa inuu carawa amood u soo wareegay halkaasna uu ku geeriyooday goor aanaan aqoon goor ay tahay gabaygiisan halac dheere wuxuu si gaara jawaab ugu yahay kii faarax caritame ee aan hadaaye marinayay wuxuu dhab ugu ammaanayaa mashaarteenka iyo guud ahaan hartigaba sidaa la marayn karo halac iyo ogaadeenba aad ayuu uga ceebeynayaa weliba allaha ka codsiya sayidka qudhiisana aad buu ugu dhiiranayaa uguna aflagaadeynaya ugu dambaysta wuxuu isku dayayaa inuu ka jawaabo qaar ka mid ah su-aalihii cilmiga ahaa ee faarax caritame oo furidooda hartiga ku cadeeyey wuxuu ka jawaabay su-aalaha intooda fiqiga shareecada islaamka ku saabsanay qaarkii cilmi falaga la xiriiray sida meerayaasha qoraxda ku wareega iyo xidigaha dayaxu maro ee 28 ah faaraxna uu su-aalaha kasoo jeediyey xarf ahaan qaafiyadda uu doortay waa miin isaga oo taxraacay kii faarax caritame ka gabyayay maxaa yeelay sidaan soo sheegnay faarax unbuu gabaygiisani ku jeeda wuxuu yidhi yuusuf maansadu milgayreedii iyo marinmo waayeele shir maawiya ninkii maahida madan la geeyaaye ogaadeen maliixaa la maqal meheradaadiyo maxamuud saleebaan afkaad marisay waa yaabay hadday mad iyo caynkee tahaad murama sheegayso wax margiga macnaha faarax oo kii manaaba leh wiilkaa wax laga fiiriyaa moogiisaa tahay ee adigay maroor kaa gashay oo sagay marinkiiyo majeerteen markhaatigu sidaad maqashay weeyaane waa niman maqaawiira iyo madaxdii daaroode waa niman martabadii haya iyo maylaxdii boqor ee munbay maalka laga keenayo iyo moosinka u taga ee waa niman masuuxda u jabay iyo dahabkii miikooyo maraakiibta miiriga sida iyo mayalka u gala ee macdanbaa la dhigay daaraha muuqa sara dheere idinkay macduud idinku tahay gudubna waa maalin xaggiina maraykaan hablaha lagu mariimaayo idinkaa marqaafiga ku wada ama maqaar geele mataankiiyo maryaa faraqsan iyo macawisaa laaban cimaamada makaawi ah xariir lagu muraaqoodo annagaa mardaadiga huwana midaan ku weydiin markii habeen idin soo gasho wax idin soo mooday idinkou musaawira intaad mira ku soortaan wa sayid maxamed kaal maqashay sow makhawigii maaha sowkaydun meeshuu fadhiyey mahadinayn maaha manse gooye sowkii tolkaa miidi jaray maaha mashaa'iikda sowkii magliga mudi ogaa maaha macaluusha naagihii u lumay maatadii leecatay maxsarkii horteed sowkii kustood maagu tire meher mawlidka nimankii ka tegay meheradii diinta kolna adig iyo hala oo mu'diga idinma muunayne mudaahanada marag baa dhaqsada mudan lahaydeene mudaakarada beenta ah maxaad ugu masaafootin hala waxaydun moodeenba waan idin midhiibsiina isagoo musjeex buu ahaa muudo keligiise ibliis baa malaha kugu mardahan mooga haatan he bismillaahi maxalkii maxaa magana kuu geeyey miskiin yaa ah hadal miiqan baad nolosha keentaani hilba gool magool iyo raggaan midda ka hegaabshay mandhaleeridan ugu daray iyo mayliq iyo dheega manfac wixii aan moodaba haddaan idin midhiibsiiye marigaasi xeerada waxaan uga muraad yeelan masaakiinta noo hawlgashiyo maatada cunad
ogaadeen maxaa lagama karo mid qudaara leh ee calooshii muggeed laga bashaa mawdka waa u halise goortuu mayibay iyo hurdada qaar u meel dhigaya sawharcamistii dhexe saqdii kiiman tagay maaha muraad kama lahayn xerihii madashadoodii iyo wixii uu markii dhigay akhlada gogoshii maalowday maxaan muusanaabaa haddaan weli ku maadaystin mudac iyo mudac caley haddaynu isku maagayno oo aad mustaqirteen gastaan marag ba loo haynin sixnigaad faraha marin jirteen waa muraad qumaya ma midiidin baa tahay maxaa murugsateen weelkan maqsadkeeda weeshada biyahaad maraysa jiirkaaga isticmaalid mooye wax kale kuma marayaane ogaadeen masaladaa ma oga maalig soo dhaweeya inay maaya juus tahay gogobo magana maan sheegin meel maran majnuunad iyo baras cudurro mawjuuda shan haloo ka mid ah yaan haween meher ku haynayna iyaday mashaqadee tahay magana maan sheegin maa iyo arladu waa matale mahiyaa badane madadaalashaad ugu dartay waa macruuftan wede inay xaajo kaa murugsan tahay magana maan sheegin ilaakuna xadiisa yuusuf ibraahim buu ahaa kaasina silsiladii halkaa ayay inoogu eg tahay waa 12 gabay oo ay tiriyeen 9 gabayaa cali sharmaarke qamaan bulxan cali dhuux gooni bideed qamaan sayid maxamed ismaaciil maleeg faarax caytame iyo miswadaare ugu dambeeyey ilaahu kulligood u naxariiso annagana noo jeexdaafo ah noo daraan ugu dambaysta ilaahu soomaali dowladnimadeedu u soo celi shisheeyaha iyo shisheeye kalkaalka dabaalka ana kala tushan amiin